waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga imtixaanka oo runtii howl weyn qabtay oo saacado badanna usoo jeeday in hawshan ay sida ay u socoto ay ugu dhammaato maantay. Waqti badan iyo juhdi badanna geliyay inay hawshan sidaas u hagaagto. Jaamacadda Ummadda iyo amniga iyo qof kastoo ka qayb qaata iyadana inuu goobtan maanta aan soo wada fadhiisanana u mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa tartamayaasha inaan u sheego goobtan kuma cusba garsoorka inuu imtixaanku qaado. Horey buu imtixaanku u qaaday sidii iyadoo example la uu ii sharxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rabaa qof kasta oo halkan fadhiya inuu ku qanco aqoontiisa, aqoonta uu leeyahay iyo xirfadda uu leeyahay iyo kartidiisa inuu ku qanco, iyadana uu ku kalsoonaado meeshii ay gaarto aqoontiisa ay gaarsiisantahay iyo khibradiisana inuu natiijadeeda u helayo. Garsoorka sidaa la socotaan reform baa ku socda, aada u baaxad weyn. Sanadihii lasoo dhaafana aada buu u socday, intii ka agdhoweyd way la socdaan. Ujeeddada laleeyahayna waxa weeye in uu garsoorka uu noqdo hay-adda loogu kalsoonida badan yahay uguna hufan. Marka hufnaanta iyo kalsoonida iyo cadaaladdu waa inay ka bilaabato dadka howlwadeennada garsoorka soo gala iyo qaabka u soo gelayaan. Siyaasadda garsoorkuna waxa weeye in boos kastoo garsoorka banaanaada in loo tartamo, dadkii mudnaa aqoonta ay lahaayeenna ay ku yimaadaan ay soo galaan, kabacdina ay sidaas ku howlgalaan iyadoo la siin doono tababaro kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan idinka odhagihiina furan yihiin idiin sheego, qof aad u baahan tahay inaad garsoore noqotid ama inaad xeeraaliye noqotid ma jiro. Aan ka ahayn aqoontaada, xirfadaada, howlkarnimadaada iyo fahankaaga aad fahamsan tahay waxa lagaa rabo. Waxaan rabaa inta laga yaabo inay si un uga fikirayso proseska amay wax ku jiraan inaad waqti aad iska gelinine, inaad waqti iska gelisid haddii aad soo baaso mar labaad sida hadda lagu waco kaleeto, interviewga lagu waco kaleeto, macnaha waxaan ka wadaa imtixaanka lagu waco kale in lagu waci doono interviewga. Markaas aad waqti gelisid aqoontaada iyo xirfadaada, kalsoonidaas inaad qaadataan baan rabaa qof kastana goobta uu ku fadhiiso. Proseska imtixaanka iyo sida loo diyaariyey iyo qaabka loo saxayay isugu imaanayana guddiga idiin sharxa waa faahfaahsan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa qof kastoo halkan ka mid a inuu isagoo kalsoonida qaba uu imtixaanka intii ilaahay u calfa eesaa ku timaado, kabacdina qof intii soo baxda oo soo gasha oo ilaahay u qadaro inay noqdaan dadkii loo baahnaa, waxay noqon doonaan dad aan goobtii shaqada hore laga geynay tababar marka u yaraato dhowr bilood soconaya inay qaataan kadibna ay howlgeli doonaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa inaad ku kalsoonaataan naftaadana qanaaco aad ku qabtid, waqtina badanna aad isa gelinin inaad naftaada meelo kaleeta ay eegto. Halbeeg aan ka ahayn halbeega aqoonta la xiriirsan meeshan ma yaallo. Horeyna waa loo sheegay goobtan saasaa koleeta loogu sii daayay, dad baa ku tartamay, guddoomiyaha idiin sharxay, guddoomiye Saalax inuu qeyb ka ahaa, dad badan oo hadda imtixaankan waardiyeynaya oo qeyb ka ah proseskana ama ka shaqeeyey ama diyaarinaya imtixaanada inay ahaayeen dadkii sidaas koleeto idinka o kaleeto u tartamay. Waxaan leeyahay marka qofka saas ku kalsoonaado, guul baan idiin rajaynayaa.